waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee ku takhasusay howlgallada gaarka ah iyo khaarajinta madaxda ee ka tirsan ciidanka TPLF oo howlgallo ka dhex bilaabay Addis Ababa iyo shirqool lagu dilayo abii iyo madaxda kale ee dowladda Itoobiya oo la sheegay in la fashiliyey, iyo afhayeenka jabhadda TPLF oo isaguna sheegay inaanay wax wadahadal ah ka qayb gelaynin inta dhulka galbeedka Tigree la haysta buuri iyo gobolka Tigreeguna uu go'doomin ku jiro. Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka jeneraalada ciidanka Itoobiya ee galbeedka Tigree ku sugan oo iyaguna ku dhawaaqay dagaal ay sheegeen inuu dhinacyo kala duwan uu kaga imanayo. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee wadahadalada nabadda ee haatan laga dhex wado xukuumadda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ama gobolka Tigreega ayaa haatan weli u muuqda mid laysku mari leeyahay. Xukuumadda iyo TPLF ayaa haatan waxa ay ku kala ra'yi duwan yihiin bal horta ciddii dhexdhexaadin lahayd ee u kala garqaadi lahayd cidda ay tahayba. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa haatan in ay midowga Afrika u noqdaan dhexdhexaad oo ay dhexdhexaadiyaan. TPLF midowga Afrika waxay leedahay kuma kalsoonin, mala doonayaan dhexdhexaad noo noqdaan markaa wadahadaladeeda ay dhexdhexaadiyaan, markaa waxay dalbanayaan iyaguna Kenya. Xukuumadda Itoobiya waxay leedahay Kenya mar looma baahno, waa waddan jaarla oo muqtadi lamida, waxaa dhexdhexaadinta qabanaya ururka midowga Afrika. Markaa gir iyo girba arrinku ilaa iyo haatan taagan yahay, ciddii qaban lahayd meeshii lagu qaban lahaa xitaa ayaa muran ka jira. TPLF waxay dalbanaysaa Kenya, Itoobiyana waxay tiri Tanzania. Haddaba si kasta ahaato, waxa kaloo haatan muranka sii kordhinayaba oo markaa hadlay afhayeenka TPLF oo sheegay markaasi shuruudo kale oo adag oo uu hordhigay markaa wadahadalada. Waxaan u yidhi inta galbeedka Tigreega la haysto wax wadahadaloon gelaynaa ma jirto, ta kale inta uu gobolka Tigreegu go'doonsan yahay buu yidhi dhinac walbana laga soo xiray ee dadka ay gaajoonayaan, go'doonkaas intuu socdona wadahadal aanu gelaynaa ma jirto. Marka waxa uu shuruud ka dhigay haatan in haddii ay doonayaan lala hadlo Itoobiya, xukuumaddu in marka hore ay qaado xayiraadaha ay Tigreega saartay gobolka galbeedka Tigreegana lagu soo wareejiyay TPLF. Arrinkaasina dowladdu haatan waxay u muuqataa markaasi in iyaguna ay ku adag tahay, oo waxay isleeyihiin haddii galbeedkii Tigree mar kaliyata TPLF ama moogtay maamulka Tigree lagu wareejiyo, taasi waxa ay keenaysaa marka in ay hesho marka TPLF markaba Suudaan ay isku xidhmaan wax walba halkaasi u soo maro. Taa ayay markaasi xukuumadda haatan warwareenka weyn ka qabtaa. Mid kale ayaa jirta, taasi oo ah in axmaaradu ay diideen tahay galbeedka Tigreega in lagu wareejiyo markaasi TPLF, waayo waxay sheeganayaan in ay axmaaradu iska leedahay Tigree uma ogola Tigreegina wuxuu leeyahay aan laga hale. Marka hadaba taasina waa muran kale oo taagan. Markaa wadahadaladii ilaa iyo haatan jiq ayay markaasi u muuqdaasay u dhaqaaqi lahaayeen, waxaana noqotay markaasi caqabad weyn. Haddaba waxaa la sheegayaa inay jirto markaasi aad barnaamijyadii hore aad ku maqasheen isku diyaarin dagaalo xoogan oo la sheegay TPLF haatan ay qaadayso oo xukuumadda ay ku eedeynayso. Markaasi ay sheegtay sidoo afhayeen u hadlay dowladda sheegay maalin dhaweyd uu sheegay in TPLF haatan dagaalo diyaar galowday. Haddaba maanta jeneraalada ciidanka Itoobiya ee galbeedka Tigreega markaasi fadhiya ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal xoogan oo ay sheegeen inuu dhinacyo badan kaga imanayo. Dhinacyadaas haddaba maxay yihiin? Qayb waxaa la sheegayaa in Suudaan laftarkeeda oo haatan dagaalku la jirta sheegtay in ciidamada Itoobiya la dagaalamayso iyo maleeshiyaadka axmarada ayaa la sheegay inay markaasi qabsateen magaalada Birikht oo inay barnaamijyo hore kaga soo hadalay, taasoo markaasi humeera oo galbeedka Tigreega ah wax yar u jirta. Waxaa la sheegay markaa inay Suudaan iyo TPLF wada shaqeynayaan, ay doonayaan in markaliyata galbeedka Tigreega ay haawiyaan. Arrinkaasi ayaa hadda xogtaasi ay heshay xukuumaddu, waxaana haatan ku dhawaaqeen oo sheegeen dagaal ku soo wajahan oo dhinacyo badan ka imanaya haatan inay u diyaar galoobeen. Dhinaca kale waxaa xidhxadkii markaas iyaduna Eritrea oo mugtaxadka ila lahayd Itoobiya iyo Suudaanba. Haddaba su-aashu waxay tahay, Eritrea haatan ma diyaar bay u tahay inay ka garab dagaalato Itoobiya haddii tusaale ahaan ay Suudaan soo weerarto galbeedka Tigree oo ay markaasi ciidanka Itoobiya dagaalamaan? Suurtagal ma u tahay markaasi Eritrea inay difaacdo? Marka calan su-aal baa la saaraya. Haatan waxaa la leeyahay abi iyo markaasi iskuma fiicna iyo siyaasadoodii hore oo waa kuwan haatan waa dhinaca reer galbeedka ku janjeersaday abi siyaasada fowlka dhow kala tegeen markaasi dheer reer galbeedkii. Sidaa darteed arrinkaasi ayay ku culoobeen ciidamadii u kala baxay baa la yidhi.
markaasi madaxweynaha Eritrea ciidanka Eritreanka marka ma difaaciyo dadka qaar sheegayaan xagga ay dadka qaar si ay hadalka u dhigayaan ay sheegayaan in xamaarada uu taageerayo markaasi afhaweerki oo laga yaabay inuu la dagaalamo Suudaan haddii soo weerarto markaasi galbeedka Tigray maadaama galbeedka Tigray ay haatan la sheegay in xamaaradu haatan aad ugu badan tahay dhulkan iyadu ay sheeganayso ciidankeedana aad u joogaan saa darteed waxa laga yaabaa leeyahay Eritrean difaacdo aduu si kastaa ha ahaatee haatan galbeedka Tigray ayaa la sheegay dagaalka wuxuu ogaa inuu ka dhici doono wiigaga soo socda iyadoo TPLF ay ku artamaysay inay dhulkaasi weerareyso Suudaan oo dhinacanka kasoo dhufanaysa si kastaa ha ahaatee waa dabaaldan jeneraalada ciidanka Itoobiya dhulka ku sugan waxay sheegeen in dagaal xoogan ay markaa diyaar u yihiin oo isdifaacayaan aanay cabsanaynina waa hagaag dhinaca kale nimanka TPLF waxaa la sheegay ciidamada loo tababaray howlgallada gaarka ah ee markaasi TPLF ka tirsan saraakiil ka mid ah oo haatan markaa ku sugan Addis Ababa oo howlgallo gaara fulinayay kuwaasi oo ah assassination ama shirqool ay ku sameynayeen madaxda Itoobiya doonaya inay ka takhallusaan kaasi oo ku jira baa la yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo markaasi madaxda kaleba waxaa la hayaa bal dhowr nin oo haatan howlgallada si waday oo la sheegay gacanta lagu dhigay maayarka Addis Ababa iyo moogta sida sheegayaan TV-ga dawladda waxa xaqiijiyay fiidkii in la qabtay niman ka mid ah TPLF oo ah kuwa howlgallada gaarka ah fuliya haddaba war kale haatan maanta soo kordhay ayaa sheegaya in nimanku inta ay in ka badan yihiin oo ay markaasi qaar kale magaalada ku jiraan loogu waana nimanka had iyo jeer isticmaala sniper-iska loo yaqaan ama shooter-ka ee had iyo jeer ku takhasusay inay meel fog dadka kasoo toogtaan markaasi ay howlgalladaasi fuliyaan baa la yidhi waxaana hadaba lagu talagalay in madaxda waxa yidhi marka Itoobiyaatan ay mid walba halkeesi ku qaarajiyaan ciidamadaas ayaa la sheegay haatan in Addis Ababa ku sugan yihiin qaar ka mid ayaa la qabtay waxaa la sheegay in haatan ay CID hayso gacanta ku haysa ama sirdoonka Itoobiya u wareysanayaan laba ka mid ah shalay gacanta lagu dhigay qaar kalena ay haatan jiraan waxaana haatan la sheegayaa in TPLF shirqoolo iyo howlgallo badan ay wado kaasi oo ah dhinac dagaal ay toos u galayso dhinaca galbeedka Tigray iyo dhinacan kale oo howlgalladan gaarka ah ee khaarajinta ay ku jiraan waxaa la sheegay haatan in ka go'an tahay TPLF inay markaasi hab imika waxay samaynaysaa marka nidaam yaro qarsoodiya oo ah markaasi si qabow wuxuu gumaado waa sida ay ku eedeynayaan markaasi warbaahinta taageerta dowladda Itoobiya oo inta badan markaasi sheegaya in TPLF shirqoolkaasi wade haddaba nimanka shirqoolka waday ee lagu eedeynayay inay shirqoolkaasi waday ilaa iyo haatan madaxda Tigreega ciid ka hadashay ma jirto laakiinse waxa la sheegay marka warkan soo tabinaya waa warbaahinta taageerta dowladda Itoobiya haddaba waxaa la isweydiin karaa wadahadaladu si fiican bay u socdeen ilaa bishii January ee koowaad ilaa iyo haatan laga soo gaadhiyay nidaamkan gogol xaalista ee wadahadalada doonaya lagu bilaabayo ee nabad laga dhaliyay Itoobiya si wanaagsan buskeed socday habsami ah hawajii tamabe laakiin iminka oo waqtigii la ballami lahaa moogtay ama la kulmi lahaa ee lagu dhawaaqayo oo xukuumadda Itoobiyana ay ku dhawaaqday inay TPLF wadahadal la furayso ayay TPLF hadaba la arkay iminka inay gujikala la soo baxday shuruudo adag oo kala kulba ay keenayso kulba markaa ay soo bandhigaysa inay dagaalamayso oga jeneraalkoogii wareedana uu sheegay maalin dhowtale in ciidankoogu wax alla wixii u baahnaa inay heleen diyaar galoobeen haatan ay diyaar u yihiin markaasi inay dagaalo iyo howlgallo fuliyaan waa cadaysteenba marka maxaa keenay baa la isweydiinayaa hadaba inay haatan dagaalkaasi ku dhawaaqaan dadka qaar waxa ay sheegayaan TPLF markii hore wadahadalada ogolaanaysay inay ka lahayd hal ujeedo oo kaliya waxayna doonaysay bal yidhi Abiy Axmed in ay garbaha ka jafto oo ay ka reebto markaasi Eritrea iyo marka axmaarada oo markii yidhaahdo waxa la hadlayaa TPLF labada qolayna ka hadhaysa bay ogaayeen marka hadaba sidii ay doonayay ay u dhacday oo haatan kuwa axmaaradii isku xumaaday ee nimankii moogtay axmaaradii haatan ay howlgallada gaarka ku fuliyeen moogtay xukuumadda Itoobiya ee faanoodii iyo moogtay nimankii qabqablayaashii oo dhan waxaan haatan ka soo horjeestay Abiy cadaawadii dhaxmartay afaweerkan waa kan ka hadhayba marka TPLF hadana nimanka haatan wajiga cusub ay la soo baxday waxaan lahayn marka ay tusaysaa walaal xukuumadda inay tahay power jira oo markaasi la loolamayo xukuumadda Itoobiya si oo markaa khasabka ka dhigaya Abiy Axmed inuu ogolaado xoolba Abiy maxaa ku kalifay hadaba la yiri inuu waxa soo dhab u dabco waxa weeyaan
cunuqabatay intay saareen reer galbeed ku dhaqaalaha ka shareer iyo caawimaadkii si markaasi xayiraadahan si looga qaada darteed xukuumadda Ethiopia isku soo dabcisay oo wadahadaladan u furtay. Wadahadaladii haddaba haatan waa kan waxay ka taagan tahay halkeeba lagu qabanayaa yaayna dhexdhexaadinayaa t b l watan maanta ugu dambeysay waxay soo saartayba ay leeyihiin ilaa iyo horta ciidankan laga qaado goobbeedka tigreega qabsaday mooyaane wadahadal babagelaynaba galbeedka tigreega xamaarad waxay leedahay annaga aleeba yacni arrinkaasina haatan wuxuu noqonayaa caqabad weyn oo si loo xaliya ay adkaanayso laakiinse balooyin eegadaasaday ku dambayso barnaamijkan intaas ku dheetan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.